كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كستيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هادي آد كلو لاتو هلا بودين كشي فالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان ويحي كلوانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقيشتي دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان ارساتين ساتين ساتين ورسيدي شلانا هيا سرطة لقافيقي وحان لها اركين اولا مغلبة لارك نيكي دولان تراما ها اركي جرتين اف حمدي يا عايدي كبه جرتين ما انت وو عرت حمدي يا عقالك عربت قرطة لقلي وريا اسرائيل بكميسة قال داسة لكن مراد كسليك وين امام مسار شود ور مراد كدونا حقلا هادو لكن دقن كاسلام كنكاس ادبوني معان جري ما انت وو حرف الاسرية مدحدي اسلام كودن وحبطان كهري كله بحقه وأشيك دونه المدحس لكن إنه وافق دونه إنه ديد دونه إلهي بايا غانا لكن دولة ترام باقا ناية مقال بيتشرا سنة وضاقا اسم مقال بيتشرا سنة والدولة ترام نيو تلكي سيبو تيجي لأي وحانو قوم مرسانة عربتا أيو قبا آغر ورسان قبطان أير تليكو هيينك إيدنك نبات سوغيد عبد السلام يوسف قوليت لنقر داو وانين انقر داو عبد السلام هدي جاي قيس أزيلي هلكو مردن ببالس مالي عرقا واري مهاي دونه war war sadaydaad war soomaali lanka hil jeelmal argaane hil kuuma in isku dhigdiya laari dhaqan xuma badan ayaan arkay dhaqan xuma badan ayaan arkay isaga tagay yeeri wala guusari gireed min invisirna wara dhawaa deeq diraac wax maanta nafto ay ka daaftay deeq waxeed gabar diraac oo xarakado dhan hubka u haysay wariya war ka been gashay dad diraac ma galay jirne jalbaaba galay jirti shay toban sanaan hadda koor la wax kumay ayadoo dhameysanay nafto qalf ka tiri awgeedna wuxuu yiri si loo jirdilayo dhamaatay gabadheeda wariya been ka sheegay afaan duuliya xoog dalka wax dhahay waan ninka la dhahay baad oo jirnaal caanood kullaha xarakada hadii gabdheeriyanta ilmeenay dhaaf waayaan anu kun ku wada fariyah la galeena halka wariya ka sheegay kibir lan gaba kuulay lan banjara lan qabsade degmina degmi ko fujiyaasa isna may baraasa qani ya qani ya ka fujiso wariya da heer dhaha war ma haysaane baarlamaanka puntland maanta mooshin bay ka keenay in tiradooda la kordhiyo wariya ba bilaandu wariyo yoonay buugleen bu warjo ma fadaw war waa yaabe askar yeegi isteldalay ee sarkaalka ee lagu eedeynay inuu habla kufsaday maanta dawladdii Soomaaliland waxay ku leedahay markuu qadeeyo quraacday oo cashadii ku dari rabo ayaa wadnuhu istaagay oo wadna istaag baabuu iska ka dhintay waraale askari fashilay baladweyne miina dadka lagu qarxi rabay wuxuu yiri hanjabaadooda markaan ka joogi waayey aan taleefankii oo dhan iska dameeyey goorma hanjabaad laga soo gudbi kaasay wax kii ilaa taleefanka mudan siyaawane waraale ardada looma jabin suuqa ka gataan maadooyinka taxanaadka dowladda ay qaadayso 4 doorar bay kala baxan baaliye marka wax suuq yaa la waayay wax ardada lagu imtixaanayo sanadka horna sidoo kale iska dareema loo gadaayay niyawana baana ma gordow taana ma gordow hoob suuq la kagaadow hagaaday waan imtixaanka ka qayb galee inta idin war ma haasiin war ma haasiin koonfur afrika ma hada banaan ba aad weena ka dhacay 600 nin aan maxkamad hor istaad oo dacwo hayaan maxay sheegay ma ka seesiin ka badii naagiya nukum sidee dheeq aan afrika yaa meesh igeeyo maanta ka hor ma maqlin nin ka dacwo haynaa kubsutiya ibadul umraanki hata mabaglan ala ragnimadoodi hadii nima kala farxumay wariya bacweyna ay qaananaga rooshay warkas wariya bacweyna ma aniga xubinta taranka laga gooyay waan in hindiya islaam buu wada iska adeeganaysa inuu qol sagaar ku qabto ayana wax ku faantado amleeyo waa timid dheer markuu la soo aaday xufka siisa asaga hoowada baaya ku haya oo dhigu ka falaq leeyo ka arrabashi wariya filmaanta hindiga ma fiisati idinka ma taqaanin oo wariya bacweyna ma yaqaan nahii nahii ka nahii mayri nahii oo dai warniyo midowga afrika loodu ugu taaqay madaxweynaha Zimbabwe waxay ilaahdeen ama lacag ka soo dhiga kaasha ama loodoodan ha cishado anagu aad loo ilaali karmayne lan kunguina oo irooda la wayn in la koow fiiri wariya midowga afrika loo may ka gal iyo ba loo ee waan ka liidana wariya la ahna dhig in ka la iyo inta wax qadrin asbax galuso fiya anaga tan wariya war naga tag